بسم الله الرحمن الرحيم ظهور ونعكسن رجسيال كسو دواد قطبة ورك الراضي هاكل مية مانتنا وحا وقدرون وبيج شبيلة ومانت جودهان كفتهاي مجال ذا بلدوين حل دماندت كي دجنا مجال ذا سايبركعين دقال قصار جيستي وعيدما بوليس يدت كديجان كمانت كود حمريحة فدت توكل دقمة ياخشي دي قبل كان بنادر madaxweynaha heer shabeelle iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay qaabeynta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacdo ciidamada amaanka oo magaalada Gurceel ku qabtay burca dil iyo dhac ka geysanayay gudaha magaaladaasi Soomaaliland oo sheegtay in ay korortay tirada dadka uu haleelay xanuunka corona ee deegaanadaas ku sugan taliyaha booliska Soomaaliya oo taliye cusub u magacaabay booliska Galmudug Saudiga oo saddex laabay canshuurta iibka si loo koobo dhaqaalaha dalka. Iyo amaro cusub oo lagu soo rogay shaqaalaha aqalka cad ee Mareykanka. Marka la dhuhur wanaagsan waa talaado 12ka bishanaad ee May sanadka 2020 Ahmed Saciid Ahmed iyo Farxiye Hussein Cali ayaa si wada jir ah u soo jeedinaya warka dhuhur markana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. An ku bilownay wabiga Shabeelle ayaa si buuxda ugu fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan halkaas oo lagu soo waramayo in isku socodkii magaaladaasi ee dadka iyo gaadiidkuba uu joogsaday kadib markii biyo xoogan ee magaalada soo galeen wararku waxay sidoo kale intaas ay ku darayaan inay jiraan dad wali ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee wabigu uu ku fatahay dadka badankood waxay u baxeen magaalada waxay ka baxeen magaalada iyagoo u baxay dhinaca deegaanka Ceel Jaale ee duuleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan hadaba wariyahayaga Ismaan Aadan Cares oo isagu laftirkiisa ku sugan goobta ay biyuhu ama biyuhu ay ku fatahayn ayaan goor dhow arintaas wax ka weydiiyey ama Saciid si weyn ayaa looga barakaa magaalada Beledweyne xaafadeeda kala duwanba een fatahadii ka dhacday magaalada Beledweyne xarunta gobolka ayaa saameysay gibaanba magaalada waxaa maanta si weyn looga dareemayaa fatahaaduna ay saameyn weyn ku yeelatay goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu guuldareystay guddiga ee fatahaada gobolka Hiiraan dadaal ay wadeen difaacyadii kala duwana ay dhigeen oo biyaha magaalada loogu celinayay ayay biyihii soo jabsadeen laba habeen kahor waxaa si weyn magaalada Beledweyne looga dareemayaa laamiga kala bara magaalada biyuhu ay dhac yaalaan qaar ka mid ah goobaha ganacsiga oo alaabtooda lagala baxayo marka laga reebo xaafada tiray lagu sugan yahay Axmed oo xaafada Kooshin qaybta raadeerka oo kale ama dhanka laamiga isbalka dhabarkiisa oo dambe ayay dadku degan yihiin dadkii inta badan magaalada way ka barakaceen waxay gaareen qof walba meeshii isaga markaas uu kaga badbaadi karo halista fatahaada biyaha wabiga Shabeelle Axmed oo waxaa kaloo jirta marka ay is jirin wax kaalmaha uu la gaaray dadkii ka barakacay fatahaada biyaha wabiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaale halkaas ay halis u tahay inay ka dilaaco xanuunada markaasi cudurrada faafa dadka ka barakacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan maysan helin wax kaalmaha ama gurmad ah dhawaan ayaa markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto uu shacabka ugu baaqay inay biyaha aysan ka bixin oo biyuhu lagu guuleysan la difaaco taasina waxay noqotay mid markii waxba kama jiraana maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan dadka intooda badan ay ka barakaceen meel walba wabiga waa laga oday albaab kalena waa loo furay biyahaasi maxay nabon karayaan awooddoodi waa lagu ciyaaray Soomaa waa ku ciyaaray awooddoodi ilaahay maaga ka jaabto cid kasta oo ka qayb qaadatana ama ha noqoto dowlad dhexe oo noo soo dirtay shambaabiyo iyo dad technicality ama ha noqoto nimanka hareerteyda taagan ama ha noqoto ciidamada ka howlgelaya oo afraasasaa nala socda ama ha noqoto madaxweyne dowladda stateka iyo muftiga maanta cid kasta oo xitaa muraal iyo sabooti ku taagan oo maadaama ninku hadduu maalkiisa bixiyo isagu kaa tago wax badan uu kaalahay laakiin markuu naftiisana keeno maalkiisana keeno wax badan uu kaa waxaan rabaa inaan baaqi yaro dilo iibaanka allaha gasho dadka qaxaya meeshaan calal ku xirnana ka furayo iibaanka allaha geliyo haddii iibaanka alla geli waayo ilaahay baana ka hor keeni doona sharcigaana waafaji doonaa hal qof oo damaanana kama yeeli doona oo naga damaynaya hal qof inkastoo dadka ay fahmeen qaabka markaasi biyo ay ugu sama tabici lahaayeen oo dadku tiro yar caafadaha ay ku sugan yihiin oo ilaalsanaya agabkooda balse waa laga dareemayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii ka dhacday laba habeen ka hor
guryaheena cismaan aadan carays ayuu kaasi ahaa iskahorimaad qasaare geystay ayaa ciidamo booliis ah iyo dadka deegaanka maanta waxa uu ku dhex maray xaafadda tawakal degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir cabdisataar xaaji cala ayaa dhammaystiray warkan sida ay ka yeenan u sheegeen dadka deegaanka ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa iskahorimaad waxa uu ku dhex maray xaafadda tawakal ee degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir iskahorimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo gacan siinayay dad sheegtay milkiyadda dhulka xaafadda isku raranta ah ee tawakal ee degmada yaaqshiid iyo dad halkaasi horay u deganaa oo isku dhaceen wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan ciidanku ay isku dayeen in ay dumiyaan guryaha balse dagaal dhex maray kadib ay rasaas ay fureen askartu ay dhaawacday laba qof oo dumar ah waxaa ka dhacay xaafadda waxaa la yidhaahdaa tawakal saaka waagu markuu baryey ciidamaa nagu waa barisay ciidamaa noo yimiday tawakal degmada yaaqshiid laanta tawakal ciidankii markuu noo yimiday guryahaan dibaynaayeyna yidhaheen wax koro oo ogeysiisa oyna siiyeen oon ogeyna ma jiraan saad ku jiraydiin annagu dhulkaanaan leenahay warqadaan haysana waxnama weydiina waxnalama waramina xoogmaa nagu diraydiinta aan lahayn dagaalaa dhacay dagaal ka dhacay xabaday afka u galsheen laba gabdhoodii ku dhaawaceen husiin degmada hadda gaarmaanba la xiriirinaba wixiba saakeenaga kor dhaceen degmadina hore wow la hadalnay ragaa la hadlay mana idiin imaanayno mana laydin soo socdo waxaana yidhi guddoomiyaha degmada degmada xaaladoodii dibaan kasoo sheegaynaa isbitaalay jiraan isbitaalaa lagu tacaalaa si hadda ay yihiinna mashiikama warbixi karna anugu dhanka kale guddoomiyaha degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir oo la hadlay kenan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo diray inay wadada halkaasi marta ay furaan taas oo sababtay isku dhaca guddoomiyaha waxa uu sheegay in la xiray askarigii gabdhaha dhaawacay haddana ay arrintaasi baaris ku hayaan xaafada tawakal ee degmada yaaqshiid saaka waxaa qolo maamulka ka mida oo wadooyin furaysay ayaa yacni loo diray waaxda tawakal waxaa dhacday marka askari ka mid ah askartii ammaanka ina ilaalisa loogu talagalay ayaa yacni xoogaa dadkii muranka dhexdiisa qola yacni isku murmeen xabada ka fakaday hal xabad ayaa laba gabdhood isu martay xabado badan ma xabadaasaa fakataal ayuu yiri joogin meesha ayaa ku dhaawacantay labada gabdhood waa u tagna isbitaalka waxay yaaliyeen maxaayani dadkii iyagii iyo dadkii ehelkooda ah mas-uulka ah intaba waa wada hadalnay xaaladuna meel fiicanay noo maraysaa yani wax hadda culays oo gooniyana ma jiraan dhulki kale isku haysta dhul oo wax kale ma aha wadooyin in la furo gobolka banaadir uu amray ayaa la furay wado in la furana yani wax dhib oo gooniya ma aha dhul dhicis ma aha dhul dad kasoo degan waxay u baahan yihiin wado inay helaan deegaan kasta wuxuu u baahan yahay wado lagu kala adeegto in la helo marka wadooyinaa la furayay kulley haddee ma aqaano sababta buuqa kicisay buuqa ka kacay dhib baa yimiday hadda waxaan dib u daraaseynay ayay noqonaysaa wadaduna waa dadu furis waay xaaladooda dhaawac ayaa ku yaal ilaahay ha u fudeeyo waxa weeye wax waana loo dhiman karaa waana laga kici karaa qadar ilaahay labadaba hal askari waaye askarigana waa xiran yahay kaasi ama codkaasi waa guddoomiyaha degmada yaaqshiid ee gobolkan banaadir wuxuuna u dambeeyey warbixintii waryaheena cabdisataar xaaji cali ee ku saabsanayd isku horimaadka saaka ka dhacay degmada yaaqshiid ee gobolkan banaadir dhinaca kalena taliyaha booliiska soomaaliya cabdi maxamed xijaar ayaa waxa uu taliyo cusub u magacaabay taliska booliiska galmudug faysal cabdiqaadir yuusuf ayaa faahfaahinaya wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa waxaa taliyo cusub loogu magacaabay ciidamada booliiska dowlad goboleedka galmudug jeneraal bishaar abshir geeda oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xilkaasi sida lagu sheegay wareegtada bishaar ayaa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay booliiska soomaaliyeed wuxuuna mar soo noqday taliyihii qaybta booliiska ee gobolka banaadir sidoo kale wuxuu mar soo ahaa taliyihii laanta dembibaarista booliiska ee c i d da wuxuuna sidoo kale soo qabtay xilal kale taliye bishaar abshir geedi ayaa bedelaya gaashaale sare cabdikariin xuseen macalin oo xilkaasi hayay wax ka yar saddex bilood waxaana loo magacaabay 22-kii bishii februari ee sanadka 2020-ka kadib wareegta ka soo baxday xafiiska taliye xijaar maalmihii u dambeeyey waxaa jira khilaaf u dhexeeya taliska booliiska galmudug iyo taliska booliiska dhuusa mareeb taasi ugu dambeeyey sababtay inuu isu casilo taliyaha booliiska degmada dhuusa mareeb ilaa iyo hadda lama oga sababta soo dedejisay xilka qaadista taliyaha booliiska galmudug xilkaasi hayay wax ka yar saddex bilood
مركن هدان اغنو سومالي لان ايا وحا اي سو سارتي واربحنت مالي لان اي كو سابسان حانون كا كوفيد 19 ايادا او ترادا سومالي لان حانون كان او سورتين اي اد او سي كردي سو ترادا قود اي سومالي لان لغه هلاي حانون كا كورونا فيرس اي ديگانا دا سكونو لايا حد دقارتي افر بقول لح اي لباتن قف احانا ماان تاكيليا ترادا لغه هلاي حانون كاسي اي غاري ساشن روح حالكا ترادا عدر كاسي كبوكستين الوغوشيغ اي لح روح maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha May waxa Soomaaliland xaqiijisay in dhimashadii ugu badnayd xanuunka coronavirus ay ugu geeriyoodeen deegaanada Soomaaliland taas oo tiradu ay gaarayso 5 ruux dadka xanuunkan u geeriyooday Soomaaliland waxay dadka deegaanadaasi ku nool ay uga digtay inay badiyaan isku imaantika iyadoo la joojiyay dhammaan goobaha waxbarashada caafimaadka iyo dhammaan goobaha bulshada ee isugu timaado sidoo kale Soomaaliland waxay joojisay qaadkii kaga imaanayay Ethiopia ciidamada amaanka ayaa magaalada Gurcaayl ku qabtay burca dil iyo dhac ka geysanaya gudaha magaaladaasi Maxamed Cabdulle Tuuxo ayaa warkan inoo soo diray ciidamo ka tirsan booliska degmada Gurcaayl ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta ku soo dhigana koox burca ah oo taleefan ka dhacay gabar Soomaaliyeed iyadoona dhaawac culus uu soo gaaray gabadha Daahir Faarax taliyaha saliga ciidanka booliska degmada Gurcaayl ayaa sheegay in ciidamada booliska ay howlgal amniga lagu xaqiijinayo in ay ka wadaan degmada Gurcaayl isla markaana waxa uu tilmaamay in hadda howlgalka ay wadaan in ay ku soo qabteen burcada dhaca geysanayay isla markaana ka geysanayay xaafadaha degmada Gurcaayl ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in talaabo cad laga qaadi doono dadka dhaca ka geysanaya gudaha degmada Gurcaayl iyo sidoo kale dowladka magaaladaasi isla markaana sharci la marsiin doono suugadiina waxaa ka howlgalay ilaamaha amniga oo kaashanaya bulshada qeybaha kala duwan runtii gacanta ayaa lagu soo dhigay waa la hayaa suugadii taleefanada saxaafadda oo dhan runtii waxaa hadda la hayaa dadkii maaragtay halkaas geystay waa la hayaa gacanta lagu hayaa ilaamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay waana maaragtay la hayaa dadkii halkaas amniga rada geystay oo khalqa sameeyay waxaana la waafaji doonaa insha allahu tacaala wixii marka ay mutaysta runtii saraakiisha iyo maalinta xerada waxaa waaye xiriir fiican ayaan leenahay amniga waa ka wada shaqaynaa balse waxaa la yidhahdaa ciyaar waxaysan horeysanayaan kooxahana gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay dhac ka geysan jireen xaafado ka mid ah degmada Gurcaayl ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxana gacanta ku soo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee ka howlgala Gurcaayl